diiminay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane yuusuf biixi cabdi oo uu ku werinayay madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane cabdiraxmaan cabdillaahi ismaaciil saydici ayaa warbixinna lagaga dhagaystay wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha maxamed kaahin axmed iyo horumarinta maaliyadda dr sacad cabdishareef. ugu horeyn waxaa golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland warbixin ay ka dhagaysteen wasiirka amuuraha gudaha ee jamhuuriyadda Soomaaliland mudane maxamed kaahin axmed oo golaha xog ka siiyey nabadgelyada guud ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dadaalada ay ciidamadu ugu jiraan kahortaga arrimaha la xidhiidha sugidda amniga guud ee qaranka iyo la dagaalanka mukhaadaraadka. sida oo kale wasiirka arrimaha guduhu waxa uu golaha la wadaagay in lasii xoojiyey la socodka arrimaha ka socda mandaqada geeska afrika ee jamhuuriyadda Soomaaliland ay qaybta ka tahay. waxaa isla golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland warbixin la xidhiidha nidaamka iyo habraaca miisaaniyadeed ee sanadka lagu soo foor kale ee 2022 golaha la wadaagay wasiirka horumarinta maaliyadda dr sacad cabdishareef oo dowladda mid falanqeyn dheer kadib waxaa xubnaha golaha wasiirada u soo jeediyey wasiirka tirooyin la xidhiidha miisaaniyadda qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland. wasiirka horumarinta maaliyadda ee jamhuuriyadda Soomaaliland dr sacad cabdishareef oo ku guda jira sharaxaadda miisaaniyad sanadeedka 2022 ayaa xusay in sanadkan 200% loo kordhin doono mushaaraadka dhammaanba ciidamada qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland.